ويها دولت هوسي مغالدة هرقيسي عاشمة سمالي لان علي حسن عوالي ايا وحاو صوبان ديگي خلاف هدي يقلها ديگانكا اي عاشمة هرقيسا وحانو مايركا عاشمة كوتين ما مينو كدقي قلها ديگانكا هرقيسا شركت غناسي اولي يهي وحانو حكومة سمالي لانو قباق انا يسوكرا دحق شو خلافكا سيسوكرا دحق لي قلها ديگانكا عاشمة هرقيسا حقا يهو كهضي ايا وحاو لي مامول باجرة xeerada badalo maamulka deeq ku qaldan oo aan maganaysa munaasib ku ahayn ama aan la jaaqad gare waqtigan dawladda hoose ayaa jira in hadii aan siira faafayo runtii in wax weey dawladda hoose horta muddadii muddo kooban aan u joogay sirunta muddadii koobnayd aan joogay waxyaabo badan iyadoo markii hore laga keenay saxid oo aad ogeydeen in in badan xogayaal badan iska bedeleen runta marka laga hadlo kuma sii socon karto san haddii aanay dowladda dhexe soo faragelin howlahan horyaalaan ka qaaday waa maqlaseen ilaa shalay saxaafadda waxa ku jirtay in ama suuqa ku jirtay oo dee weliba maamulka sare ka soo baxaysay in xogayihii la bedelay runtii bedelka qofku uu samaysan yahay shaqada aan hayo waxaan u hayaa qaranka dowladda hoose wax kastoo saada ka sax waxyaalihii qabsoomay wixii kale waxay ka dhaqaaqilayeen maamulka sare ee dowladda hoose oo isagu u qaatayba meeshii inuu yahay shirkad private loo leeyahay maa xataa saa dhaqanku yahay ee maamulka dhaqankiisu iyo shirkadaha private-ka ee dadka looga shaqeeyo ama shaqaalaha waxyaabaha aan ka suurageli wayaha dowladda hoose caasimada hargeysa oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu qodob qodob u dul istaagay sababaha keenay ismariwaaga u dhexeeya maayirka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyadoo muddooyinka ugu dambeeyeyn xogayaasha laga kala bedelayay markasta oo uu khilaaf soo kala dhex galo waxaanu xogayuhu sheegay in shaqaalaha dowladda hoose hargeysa mushaharkooda ilaa hadda uu xaniban yahay sababo aan sharci ahayn xogayaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi mushaharka shaqaalaygu inuu bishii 900 yahay mi ahal bilyan 900 yahay su-aasha u baahnay qof kastoo garaad la isweydiinaya waxa weeye waayo lacagta intaa laga shaqaalay mushaar uga dambeeya u leeyay mushaarka shaqaalaha u leeyay waa su-aal meesha ku jirta khilaafna la baroon bay ka tahay aniga waxaa xogayaan mas-uuliyadeedu ay tahay in dakhliga dowladdu saan kordhiyo maamulka socodsiiyo toosiyo shaqaalaha kontroolo shaqooyinkii activity-ga socdaan manage gareeyo runtii dee dakhliga intaa laga marka soo saaray shaqaalihii ii soo saarayna aanay lacag qaadan dewaa nin haangun la dhaaminayaana haangun la nin dhaaminayo foosto biyela biyo ku shubay kow khilaafa taasa u kowa waxaan munaasib ahayn lacagteedu inay ku baxdo dakhligaga lagu isticmaalana oo sharciyadda iyo miisaaniyadda aan ku jirina dee sharcigana nooma ogolaan dowladduna naga ogolaan mayso markii dowladdan cusub xilka la wareegtay runtii maalmihii wasiirka arrimaha gudaha la wareegay iyo ka horba waxaan qoray maalintaas waxaan qoray riboot ka hadlaya duruufaha nagu xeeran iyo caqabadaha jira ee u baahan la soco xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa